aw run de salaam aya guud ahaan tiinba meel kasta oo aad kala joogtaan daafaha dunida soo dhawaada oo barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee somaliland wenis club waxaan maanta kusoo qaadanaynaa qodobo xasaasiya oo runtii dareenkeeda leh aadna aan uga xunnahay hadalladii aflagaadada ahaa ee maamulka taagta daran ee xamar ka soo yeedhay iyo jawaabta jilicsan jawaabta aadka u jilicsan ee maqaamka hooseysa ee uu ka bixiyey wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somaliland aad baan uga xumahay hadallada aan u qalmaynin dadka jamhuuriyadda somaliland iyo weedhaha macaan ee uu kaga jawaabay wasiirkeenna waxaad mooddaa inuu hamranayo waxaad mooddaa inay baqdini ku jirto waxaad mooddaa inuu aqbalsan yahay xeerkii iyo xuquuqdii ay ku doodeen maamulka taagta daran ee muqdisho ka taliya aflagaadadu waxay ahayd in ay xusi waayeen kuna yaseen magaca jamhuuriyadda somaliland ee heshiiska la galay dowladaha etoobiya iyo imaaraadka balse wasiirkeenna wuxuu taa beddelkeeda kaga jawaabay isaga oo leh dowladda federaalka bal hadda u fiirsada waa nuqsaan waa meelka dhac waa waxaan u qalmin shaqa shacabka jamhuuriyadda somaliland waana dhaliil isaga u gaara iyo xukuumaddiisa aad baan uga xunahay hadalladaa jilicsan weli maan arag mas-uul somaliland u hadla oo ka hadal jilicsanaa maanta ninka hadlay weli ma maqal mas-uul somaliland matelaya oo ereyo noocan oo macmacaan kula hadla waxa weeyaan dad ay xumaato iyo cadaawad weyni ina dhex taalo ninka magacaaga sheegi kari waayey ee magacaaga qariyey ee kugu yidhi kugu tilmaamay waddan kale inaad magaciisa weynayso oo aad ugu dhawaaqdo si macaan oo aad tidhaahdo dowladda federaalka ah calaashaan markaad qirsan tahay inay dowladda federaalka ah tahay iyaduna ay ku sheeganayso inaad qayb ka mida tahay sow kama dhigna taa micnaheedu inaad adiguna la qirsan tahay inaad federaalka qayb ka tahay hadalladiisii afgabaadsiga ahaa ee macmacaanaa waxaa ka mid ahaa ee uu ku celceliyey weliba ku nuuxnuuxsaday waxaan madaxda dowladda federaalka a leedahay waxaanu nahay dowlad lixdankii idiin timi 2019 idinka soo laabatay war laba jirku wuu ogyahay laba jirku wuu ogyahay inaynu dowlad lixdankii u tagnay tahay 2019 ka soo laabanay laakiin hadalka ra-iisul wasaarahoodu uu la soo fadhiistay ee madaxtooyadoodu ay qoraalka ku qortay ee meelka dhaca ahaa inaad calaacal kaga jawaabto aad baan uga xunnahay aad baan uga xunnahay waana nuqsaan aad qaranka jamhuuriyadda somaliland u geysatay waxayna noqonaysaa runtii wasiirkii warfaafinta ee jamhuuriyadda somaliland intay jirtay abid ugu hadalka jilicsanaa ama ugu go-aanka jilicsanaa ama ugu kasbashada yaraa inaad ku qaadato meeqaamka aadka u hooseeya ee aad dadkaaga dhigtay aad baan uga xumaa waxaan ku tilmaami karaa nasiib darro waxaan ku tilmaami karaa wax aan fiicnayn waxaan leeyahay mudane madaxweyne bilfadlakum ninkan jilicsan naga bedel ha bedeluu waa halkii cabdiraxmaan ee bedeluu baanu leenahay bedeluu bilfadlakum waxaanu doonaynaa libaax doobiyayaanu doonaynaa libaax doobiyaya oo inamada af soomaaligu ku adag yahay wax fahansiiya oo awood sheegta oo raganimo iyo xiniiyo ku hadla ayaanu doonaynaa ma doonayno nacas intu meel soo fadhiista yidhaahda dowladda federaalka ahi waxaan xasuusinayaa madaxda dowladda federaalka ah inay sidaa iyo sidaa beri ahaan jirtay war way xasuusan yihiin war way ka dharagsan yihiin war way ku og yihiin laakiin way ku dafirayaan way ku dafirayaan kumana rabaan kumana sheegayaan magacaagana ma xusayaan laakiin adigu magacooda macaaneeyo ku celceliya waxataada federaalka dowladda federaalka aad baan uga xumahay aad baan uga xumahay waxaan halkan doonayaa marlabaadka inaan hambalyo uga diro sheergareeya fadlan barnaamijka waxaan bartan ka hambalyaynayaa geesiga reer somaliland ee koonfur inaga jooga bal u fiirsada waa geesi geesi dhalay waa haliyey waa nin magac leh oo maamuus leh oo runtii halkaa uu joogana qiimo ku jooga hadduu yimaadana qiimo nagu leh oo qiimo ku yeelanaya dhexdayada maxamed xayir maareeye wuxuu sameeyey runtii geesinimo aan ay ku dhici waayeen laaluushqaatayaasha dadkooda ee dhiiggooda iibsada ee xamar ku kala dilaala dadka reer somaliland
وهاوي يلهدا وحانو ميشا وچوغنا مدنمو وحو كبراري غوانكا نعاس نمضا ايف لغادة اي شعبي جيسا لغولاكا عاي وحو هادا ساعدهان اينو كوچرنو اين يار كهور كسو عطصدي مدحوين هاي جمهورية دي سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي اين سومالي لان ويمان ايو in uu ka soo tanaasulay fikirkii Soomaali weyn isagoo wasiire bal hadda u fiirsada isagoo wasiire oo shalay la magacaabay oo xil haya oo mushaarkiisa iska qaadan kari lahaa ayuu go'aansaday inuu iskaga tago qiimaha ay Muqdisho nagu leedahay waa taa geesiyeeshayaduna waa kuwa kuwaasa meel walba ay joogaan dhexdiina hadday joogaan way doobiyayaan dabadiina hadday joogaan way doobiyayaan dalkooda hadday joogaan hadalkeeda bidda aynu isfahanno wax ma garatooy caqli yeelo waxaan aad u la yaabanahay kuwa weli ku qanacsan ee hoos fadhiya iyadoo aflageedada intaa leeg loo qoray dadkooda iyagoo oo waxa weeye ummadooda la yasay iyagoo magacooda la sheegi kari waayey xilal ku jooga iyo lacag yar ee farmaajo sacabka u garaacay waxaan nasiib darra ah ninka 80 jirka ah ee sheegtay qoladiisu gabadhiisu qolada ay tahay waa nasiib darro laakiin ragu jilicsanaanta way u kala dhashaan ceeb ma laha ragu jilicsanaanta way u kala dhashaan maxamed xayir maareeye iyo ninka gudoomiyaha lagu sheegay aqalka sare jilicsanaantiisa iyo adkaantiisu waxay ka kala turjumaysaa labadooda shaqsi iyo raganimadooda iyo xiniyahooda ka kala turjumaysaa nin waa nin mar walba hanjabaad ku hela xilka bal u fiirso xayir maareeye xilkan maanta ay u magacaabeen muxuu ku helay shalay buu baarlamankooda hortiisa ka yidhi hadda shalay bay ahayd ayuu baarlamankooda hortiisa ka yidhi somalilan waa ku aflagaado idinkoo aan waxba haysanin idinkii oo baktiyaya tiiniyo daryeela inaad halkan ka tiraahdaan miisaaniyad baanu ansixinayo gobollada somalilan baa 200 kun oo dollar la siinaya waa ku aflagaado hadda baleega ka midna weeye dadka uu sheegayo arrin mucjisaa bay ahayd isla wiigiibana farmaajo xil buu magacaabo wuxuu isiri iska aamusi laakiin libaax ma gabado xil kuma gabado xoolo kuma gabado dhiig iyo uus iyo damiir u gaaray bay ku jiree runtiina aad baan ugu hambalyeynayaa maanta hadalka cad ee geesinimada ah ee uu yidhi iyo go'aanka uu ka qaatay maamulkii faashilka ahaa ee madaxweyne ku sheega farmaajo iyo dadkiisu ay ku xameelan jireen waxaan idiin sheegayaa reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya uba dowladda federaalka ee Itoobiya maanta waxay soo saartay qaraar adag oo aflagaada ah oo ay doonayso inay Soomaaliya xarkaha ugu saarto runtii Soomaaliya gabal baas baa u dumay ma maqli jirteen gabal baas baa cidda u dumay Soomaaliya gabal baas baa u dumay gabalka baasa u dumay wuxuu yahay waxay isku dirtay dowlkii caawin jiray iyo kuwii la shaqeyn jiray iyo dariskeedii iyo hareeraheedii oo dhan iyadoo isla Soomaaliland ku xumeen war nin aanad kabihiisa gaadhaynin bal maxaa ku daba dhigay bal hadda caqliyadooda u yara fiirsada kabaheenayna gaadhi karaynin reer Soomaaliya haddana waxay doonayaan inay ugu daba baabaan maanta nasiib darrada ka heshay waxay ahayd in dowladdii waxaweyada laftigeedu aan iminka dhisnayna waxa weeye Itoobiya ay go'aan adag ka soo saartay arrinta aflagaadada ee daandaansiga Itoobiya ku ah ee ay Soomaalidan waxa weeye bilaa caqliga ay dhulkooda maamulan kari lahay ku aflagaadaysay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladda weyn ee Itoobiya iyo dowlado fara badan oo caalamka waxa weeye xiriirka wanaagsan ee naga dhexeeya runtii Soomaaliya waxaad moodaa in masiirkeedii siyaasadeed uu god madow ku dhacay waxaanu arkaynay ra'iisul wasaarahoodu sidii bilaa maqaamka ahayd ee uu ku tagay Imaaraadka isagoo dhuumanaya waxa nasiib darro ahayd Imaaraadka waxa ku soo dhaweeyay baarinta uu yara fiirsada Imaaraadka waxa ku soo dhaweeyay odayaal ganacsadayaala oo murursada kaliya ma ahayn xitaa hawiyi walaa inaanan been idin sheegin xitaa hawiyi ma ahayn murursada kaliya baa reportka u soo istaagay ra'iisul wasaare ha soo dhawo waa khayr wade waa inankii khayr wade reerka ugu horeeyay wax ra'iisul wasaare noqda iska daa in madax imaaraad soo dhaweeyso iska daa in xitaa governor loo soo diro iska daa xitaa in la ogaado waxay noqotay xitaa inaan Soomaali xitaa inaan soo dhaweynin waxaa laakiin nasiib wanaag ahayd diyaaradda uu la socday waxaa saarnaa oo ay ka soo wada raaceen labada dal wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana report-ka ugu diyaar ahaa wasiirkii dhigiisa ahaa ee arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta bal hadda u fiirsada
رئيس الوزراء هو مري رئيس الوزراء الصومالية وحو مري مركز وطن كقصة عطاء واحد شرطة ايربود كا ماشاء الله كجلي سو ضلك وحويين هدي أنا تسي سفر سي أنا ترانس دهين سو عشان تدي سي تو كل جية وأنا عدي سو دوينين وأنا عدي الله هلين أيو لوغ لوغ كبحاي سي روح شمال لي بودات كي دبده كسو جية تاكسي جو سو كريي وتجي طب ده تنا وده ياشي مرسلا هوتيل كي أوسي كريين جيي هل خاصة لقو قرنيي انتي وتشوفي inu cid la kulmay iska daa walaa inaanu hal qof la kulmin sida la sheegay Soomaalidu dhan inay xaqiijisay iyo dadkii joogay Imaaraadkuba waxa loo balamiyay odayaal ganacsadayaal ay u balamiyeen wasiir ku xigeen wasaaradda ganacsiga ee Imaaraadka wasiir ku xigeenkiina markuu ogaaday arrinta uu socdo uu ka dhacay wajigaba wuxuu kala soo noqday Imaaraadka wuxuu kala soo noqday fadeexad iyo fashion wuxuu kala soo noqday carada markuu Muqdisho tagay oo afka furtay intuu Imaaraadka joogay ma hadli karaynin erey ma oran karaynin waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa sheer garay barnaamijka fadlan waxyaabihii ugu layaabka badnaa waxaa ee ku dhacay waxaa ka mid ahaa idaacaddii uu daaraaba waxay ka sheekeynaysay Sacad Cali Shire telefishinkii uu daaraaba wuxuu ka sheekeynayay Sacad Cali Shire oo waxaa la lahaa dalka waxaa ku sugan wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Ardu Soomaal waladeega Jamhuuriyadda Ardu lamaba sheegin isaga magaciisa inuu jiro inuu joogo meel uu ka yimi inuu wax yahay wuu yaabay wuu qaadan waayay war maxaa dhacay war de aniga federaalkii ka socda war federaalkaas sheegaysa waa xaqii sheegada ugu qosolka madleed bay een telefishinkii uu daaraabo wuxuu ka sheekeynayaa heshiis baa la galay weyn malaayiin baa ku baxday dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadka ayuu heshiiskaasi ka dhaxeeyay wuu yaabay ninkii wuu qaadan waa telefoono badan buu garaacay wuxuu telefoon garaacaba fadlan lacag ku shubaa ku xigtay dabadeetana isagoo caraysan oo wajigabaxa ayuu Muqdisho madax madax isagu soo tuuray dabadeetana qayladii iyo cabaadkii ka dhacday weydinkii arkay wuxuu quuri waayay xitaa inuu magaca Soomaaliland afka soo mariyo magaca Soomaaliland waayo magacii baa ciilay intuu Imaaraadka ku sugnaayo dhan wuxuu maqlay jariirad walba waxaa ku qoran wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland heshiis ay Soomaaliland gashay Soomaaliland iyo Imaaraadka waxaan sameeyay Itoobiya oo nooc wuu argagaxay dabadeetana wuxuu yidhi war magacan meel walba lagu fidiyay dadna ku sii dhawaaqdo wuu sii ballaarinayaa jooj hadda balka eega arrinta la yaab bay noqotay waxaa nasiib darro ah inaanay siyaasadda faahfaahsanayn in madan suurirka xayeysiiya ee nabad iyo nolol siyaasadda wax badan kama faahfaahsan waxay aflagaadeeyeen Itoobiya oo noloshooduba ay ku xidhan tahay ciidamadoodu ku xidhan tahay ammaankoodu ku xidhan yahay dadnimadoodu ku xidhan tahay ma maqlayseen shirkadda DP World markii ay Jabuuti la hadlaysay waxay tiri Jabuuti iyadoo xayawaan aanu bashar ka dhignay bay tiri bal u fiirsada waa runtid waa runtid Jabuuti oo aan biyo haysanin oo aan kooraan lahayn oo aan leyr lahayn oo aan nolol ka jirin ayay yimaadeen oo free zone ka sameeyeen dabadeetana dadkii baa shaqo helay dabadeetana nolol baa ka samaysantay dabadeetana Jabuuti labay kala noqotay oo guudka iyo gundhaday kala noqotay guudka hadaa tagta waxaad moodaysaa inaad caalamku sugan tahay markaad gundhada joogtana waad gubanaysaa waad baabaaysaa ee biyo kama jiraan badda lagu soo maydhaa silic iyo saxariir baa u dhan ilaa iminkana waxay u baahan yihiin in dekad labaad loo dhiso waa runtood DP World haday tiri bilaa aadan baanu ka dhignay iyagoo xayawaan maantana Itoobiya waxay tidhi Soomaaliya iyaga oo aan dad ahayn ee bahalaha ayaanu doonaynaa inaanu ribeer garayno oo noloshii bini'aadamka dib ugu celinno balse waxay dib isugu celiyeen mustaqbal xumo iyo madow iyo halkii aanu ka keenay 2007 iyo 9 iyo bergaarka gixisadu ay dalka odhan haysatay bal hadda u fiirsada maanta mustaqbalkii Soomaaliya khayre iyo farmaajo waxay ku rideen god madow oo aan dib loo arki doonin hahay aniga waa ii guul waa ii siyaasad wanaag waa ii xadaarad waa ii ilbaxnimo waa ii wanaag iyo waxaan ku faanayay horumar ii soo kordhay waxaan kasbaday saaxiibo badan oo adduunka waxaan soo dhaweeyey dhaqaale fara badan aan soo jiitay waxaan hirgeliyey siyaasadaydii oo maanta adduunyada oo dhan idinka magiciini ay garan laada ra-iisul wasaarahaagiiba wasiirkayga arrimaha dibadda ka qiimo badan yahay oo la soo dhaweynaya oo laga sharfaya oo laga ixtiraamaya oo saxaafaddu qaadaa dhigaysa oo la leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ayaa tan sameeyey oo tan kale sameeyey waa arrin runtii farxad niyadeeda aad u gelisay laakiin waxaan aad uga xumahay inuu wasiirka warfaafintu naga yara jilicsan yahay ha wasiirka warfaafintu in walaal naga yara jilicsan yahay baan aad uga xumahay
maanta oo kale waxaan ka heli lahaa cukuse oo halkaa fadhiya, waxaan ka heli lahaa booba yuusuf dacaalo halkaa fadhiya, waxaan ka heli lahaa xitaa inankii ugu dambeeyey ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray inankii ugu dambeeyey isdhaa suurkiisa la ciyaari jiray, ii sheega ha inankii maxaa la odhan jiray isaga laftigiisa nin aftaanaba. Runtii ninkan waa nin aad u jilicsan, ninkan muuse bixi waxaan u leenahay fadlan naga bedel, fadlan naga bedel baynu leenahay, fadlan ninkan naga bedel baynu leenahay, naga bedel fadlan. Hadalkan jilicsan ee qiimo la-aanta ah ee dadkeennii qiimo riday, midda aan ku diiday waxa weeye faadumay ka dayn maayo, midda aan ku diiday waxa weeye ninkii magaceenna afka soo marin kari waayey ee yidhi waxa weeyaan heshiiska waxaa wada galay Itoobiya iyo dbwal, ayuu isaguna wuxuu ugu jawaabay madaxda dowladda federaalka ah. Bal hadda Ilaahay baan kugu dhaariyaa, war ninka magacaagii qiri waayey ee jiritaankaagii qiri waayey ee dadnimadaadii qiri waayey ee dowladnimadaadii kuu qiri waayey maxaa keenay inaad magiciisa adigu ku celceliso oo aad weliba macaanayso oo aad weliba tiraahdo dowladda federaalka ah madaxdeeda? Federaalku waa tii yay federaal u tahay, yaa samaystay xeerarkan ay ka sheekeynayaan, xaggay ka shaqeeyaan? Bal hadda ii sheeg, waa jilicsanaantii ugu hooseysay weeye. Waxaan doonayay inuu maantoo kale ninka u jawaabaya, hadduu jawaabayo uu yidhaahdo maamulka taagta daran ee Muqdisho ka taliya, bal adeeg, ama xaafado Muqdisho ka mida ka taliya, war ninka aniga magacayga Soomaaliland quuri kari waayey inuu iigu yeedho? Sidee baan isaga ugu yeedhaa wuxuu jecel yahay oo ah federaal, federaalkaana uu leeyahay adaa ka mid a? Bal adoo fiirso, markaan anigii qiro inay federaal jirto, dee federaalkii laygu qasbayey ee laygu lahaa ka mid baa tahay, waan qiray weeye. Hadalkaasi nuqsaan weeye, waa nuqsaan, waa qiimo la-aan, waa runtii wax fawaaxishaada weeye. Laakiin ma garanayo, ma aftahaan yaraan bay ka ahayd, ma hadalkaanu aqoonin, ma cid baa u soo qortay, allahu aclam. Laakiin muusow fadlan inanka ha inankaasi wasaaradda ha ka shaqo galo, laakiin naga yara ha na yara dhaaf walaal bliis. Waxba ku talax tegi mayno, waynu ka guulaysanay qoladaa siyaasadda. Waxba hadal macna samayn maayo, oo hadal hadduu macna samaynayo maalin walba lag jaray jeediyaan qoladaa koonfurtu. Laakiin nolol iyo nabad midna kuma helaan, midna kuma helaan, qiimo uma yeelo, qadarna uma yeelo, waxna ma ku kororsadaan. Maalin walba qaylo, buuq, borobagando, balaayo kale. Runtii inagu maanta waxaynu qaadaynaa heesihii dee horumarka, maxaa ka mid ah, iyaguna waxay qaadayaan maanta heeso badan oo calaacala bay maanta qaadayaan, way ooyayaan maanta, awood la-aan baa haysa. Runtii aad iyo aad iyo baxsanahay awood la-aanta maanta haysa halka ay dhigtay anigu maanta sankan ka hadlaya. Halo, war may maqlaysaa? Soo dhawow oo balwar aniyo. Waan ku maqlayaa saaxiib, aad iyo aad iyow mawduuc wanaagsan baad ka hadlaysaa. Wasiirka laftigiisa anigu waan arkay, war wuxuu ninka ku-xigeenkiisaabaaba nin adaga ninkaa lagu wareejiya anoo laano warniyow. Anigu ninkan waan saluugeyniya, waan saluugey siduu u hadlay runtii qiimo la-aan bay ahay. Ilaan hadalka step by step baa laysugu xidhaayo, nin walba jawaabtiisa la siiyaa. Ninka magacaagii yeeri kari waayey haddaad adigu ku bilowdo dowladda federaalka baan la hadlayaa. Haddaba le dowladda federaalka ayaan la hadlay, dee adiguna maamul goboleedkii baa tahay soomaa marka qoraabar u arkayba. Ninkan waa markii labaad uu soomaaliya u jawaabo, labada jeerba waa si jilicsan buu iskaga hadlayaa. Maxaa waxaa geliyay isaga? Muu daadafeeyo waxay ku hadlayaan iyo inaanay wax jiri ahayn ka dhigo, ilan sidii laga dhigay un waa inaad u hadashaata. Labaad, inay nimankan reer soomaaliya waxaanay ka hadlayaan iyo hawsha adduunyadu halkay maraysa iyo Itoobiya iyo maharaadka iyo qorshaha Soomaaliland uma aha wax, waxani waa wax ka weyn. Waxa weeye dhaqaalaha geeska Africa ilaa iyo bariga Africa ayaa laysku haystaa, la doonayaa in laysku furo. Ninka weyne ay ugu qoran tahay Soomaali sid Maxamed Ibraahim Isxaaq Murra waryaal Soomaali way fartin jirta reer xamara cambuulo siduu u cunayey ayaa caqligii xagga kale u jeestay waryaa. Bal wuxuu soo qorayay Ilaahay deeriye waa khayrahan aynu la hadlayno oo kale khayr. Bal dadkaas aynu doonayna inaanu waxu sheegno hadal wanaagsan kis waa iska cayn arintooda waa iska sidaa weeye, xikmadna ma hayaan
عقل ما هيان سياسات ما هيان الله لو واحد نمكها يعني أي كوكو تشارج كران كران أي كوكو تشالنج كران كران ما شفتوا طلبات أرين تاني هو أرين كوين سيدا هي هو هايستان وهو هي دقالها برج أفريقيا يو أيا الله يسكو حلو يا الله يسكو هايستان إمارات كنا هو بريران إثيوبيا نو هو بريراي وهو هي أدون كوا إنترس وي ودن كان عقاص ما هايستي يو وعاص ما شغيا أدون كا إنترس وهل كوجلو والله قنصر يا الله شكت هجيس كنا دونا للجيل والأركتين شبوتي سيدي وقبتي والأركتين وي ويدي إتال دردي مركي أركتين سياسة دي لكي قولي سيدي ما أنت عيرايس قرن بي وضع ميل والبوي كعلى عرسة إلا هاي من كان ننكيش حتى وزارة دو ده أرماها قدوها أرماها دي بدها ما أنت بيش كده واحد فصو قرطي هذا العلا على قرنتي أدس أرانا يسطر واحد يعني دولد باهين يعني سيستم دولدين براعين واحد مركا واسلا واسلا شبوتي شبوتي waxay ka muuqataa maanta geeska afrika oo dhan ethiopia ka hadashay oo yaab iyadu jabuuti waxa weeye siyaasadeedu way xumaan tahay oo way faraxsan tahay waxa weeye jabuuti siyaasadeedu way cad oo waxa weeye sida calanka u qaadatay ba wixii ka dambeeyay way ogtahay berbera inay tartamayaan marka la yaabi maayo oo deewo nin maqaaxidiisii suuqu raadinaya marka hadii ay u suurto gasho deer waa nasiibki laakiin anagu hawsheeda waan wadanayna en berbera iyo ethiopia waa la isku xiraya calafkeeday qaadaysa haadkaistan adduunyadu waa maalin baacayn wax weeye ana cid is hortaagi karto oo jooji kartaana ma jirto cid is hortaagi karta oo ay imaaraadku ka dhageysanayaan ma jirto imaaraadku bariga afrika jabuuti buu ka deganaa jabuuti hadii laga saaray oo ay shiinihii kala baxay waxa weeye berber uu soo dagayaa berber uu sanfaash ka sameynayaa joojinyada meesha hadalkeedaba ka saar hadalka khayrka uu ku hadlayay wasaarahoodu waa arkaysay wuxuu qiray inaanu awood u lahayn inuu wax ka qabto xitaa waayo dowladihii hore ay ka horeeyay waxay oran jireen arintaas waa in qasab anaga nala soo mariya adeeg ama anaga waa inaanu wax ku yeelanaa ama anagu waa in iyaga isku soo dari jiray isagu laakiin fadeexadiisa wuxuu qirtay oo mar la soo fadhiistay heshiiska dhammaaday annaga waxba nalagama weydiin maanaan arag meel kumaanaan sheegin cid nagalama tashan inuu aan cidiba adduunka ka qadarinayn waxna aanu ahayn isagaa ismuujiyeyba soomaad garan heshiiskii waa dhammaaday waa lagu guuleystay waanu sheegay inaanu la kulahayn saameyn ku yeelan karin awoodaanu waxba samayn karin shir saxaafadeed ka uu qabtay qayre isagu laba waxyaabood buu xambaarsanaa dadka qaarna dee siba iskaga fahmaan oo waxa iyagu jecel yihiin unbay ku micnaystaan qaarna xaqiiqaday dee saarayaana way ogyihiin moogtay la waxaan waa siyaasada waa la isfahmayaa qayre shirka jaraa'id waxa uu qabtay in uu baraxo dowladda farmaajo iyo isaga in aanay waxba arrintan cidina waxba ka weydiin cidina oo uu iska baraxayay soomaaliya iyo baarlamaankooda iyo wuxuuda bilowgiina wuxuu ku bilaabay annagu arrinta halkaa ka dhacday lanama ogeysiin waxna isagaa isbaraxayay marka hore marka dambena wixii calooshiisa ku jiray buu sheegayaa oo inaanu raalli ka labada qaybood buu qaybsamaa shirti way u qaybsanaa shir saxaafadeedku marka dee mar dad haddaynu nahay dad dee qurbajoog oo wax walba la socdo waynaynu fahmnaa moogtay arrinku sida halka uu ka socdo waynaynu fahmnaa waxaa maanta ka bareeray arrintaa ninkii la oran jiray maxamed xayir maareeye oo sheegay inuu ka tanaasulay wixii la odhan jiray midnimo sheegay inaanu kasii mid ahaanaynin koonfurna sii joogaynin dalkiisi iyo dadkiisii uu ku noqonayo wejigabaxan ay meesha ku hayaana aanu isagu nin waxaweeye u qalma ahayn taalafteeda waa guud waynu soo dhoweynaynaa wilcom baynu leenahay markii horeba wuxuu ahaa ninkaas nin ka calaamadsan nimanka meesha ka joogay nin ka calaamadsan buu ahaa haa maya ninkaasi uu ogaaday xaqiiqaday soo wada taabteen waxa weeye meeshan isku raran been ahoo dee lama wadi karaya moogtay beentu way soconaysaa muddo laakiin hadhow way iska soo joogsanaysaa wixii wax shaqaynaya maaha dowladda soomaaliya waa la ogyahay sharciyan maaha sharci niman baa ku shaqaysta ma meelna kama taliso dowladdu waa inuu sharcigeedu taliyaa laakiin haddii magacun weeye waxani waana la ogyahay xaqiiqada dowladda soomaaliya xataa arrintan iminka dekadda xataa dacwad haddii ay qaramada midoobe geeyaan iyaga ayaa ku gelaya iyaga ayaa baxar ku gelaya waxa weeye sharciyan ahaan soomaaliya iyo soomaaliya sharci isku haya oo maanta jira ma jirto soomaaliya iyo somalilan sharci isku haya ma jiro maanta waxa weeye sharcigii lixdankiina waa la tuuray
qaadiyaan. ما مغصى هو عنو مالينا يا عنو مالينا يعني حاجة خاطك تاي ونقصر نقول هنا وحويا وحن دي شيء يا شرق رأي ورت برنامج وحن دي شيء يا ولا ليال سومالي وحلي ده وادون كمان تم مقع يا قيمة كله مجرد إنما مالك نقصر نقول هي سومالي كعرر وإثيوبيان وعرر ونصيب ضرر Soomaali ka carar kulaha oo Itoobiyaan u carar. Adeer, Itoobiyaanku waa ka Muqdisho kugu haya. 40,000 oo askari baa Muqdisho jooga oo siday doonaan ka yeera. Ra'iisul wasaarahaagu ilaa la baaro oo airportka lagu baaro mooyo ma galo dalka, kamana duulo. Madaxweynahaagu sidaas la mid ah, wasiiradaadu sidaas la mid ah. La haysta tahay, la hayste bila aadan u kireysan baa tahay. Marka aad waxaad doonaysaa inaad aniga igu tiraahdo cid baad u ordaysaa. Qada aqligaaga waa eeg war dekedaada wixii ka dhacay markiis hablo Soomaaliyeed baa dekeda dhexdeeda lagu qabsinay ma qiimad leedahay ma sharaf baad leedahay taas aad tahay tofu noocaas baad tahay soo dhow wacnaa ciise ciise walaan ku salaamay adii umada reer Soomaaliland ba salaanta islaamka inigu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baan ilaahay calaykum assalaam waraxmatullaahi een horta waad fiican tahay inuu ninka wasiirka aniga laftayga hadalkiisu iba cuntumin sheekha waxaanu leenahay dawladda sheekhaas waa celis xogaa hadalkiisu waa jilicsan yahay sida kale waa nin fiican laakiin waa celis maanta hadalkaas oo kale looma baahneen hadalkaas maanta hadalkii meesha ku munaasibka ahaa aniga iyo umada reer Soomaaliland inta caqligoodu taamiyo damiir kale ma aha waayo ninka sariintaada diidada dhimintiisa laba ogolaado takalayte doorti ilaahay baa mahadle dhulkeena barakada leh inagu abuuray dekeda berbere iyo aaga madaqada wanaagsan inay siiyo amba jibuuti ha xalaaqdo amba xamar gubinaysa maxayga gidhisha anu Soomaaliland dadkan ay meeshii ilaahay ugu umay ay ilaahay barakeeyay taydaas aan aaminsanahay waxa aan ka dhaxgalay waxaad u la yaabay shalayto waxa la dilay saraakiil fara badan oo ay kuway ku sheegi jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed balad oo fiirsan aya saraakiishoodii ay sheegay Soomaaliyeed ma baaqaanow ilaa qiyaamii way sheegan way cadaabeen baa xoogga dalka Soomaaliya ma 40,000 ee meesha jooga Afrikaanka askariga dulmanay Soomaaliga 200 doorar qaadanay in ka 2,000 qaadanayo ama horta war hawsha ay nagelin kala garan mayna guuleystaan maya waxaan u ka hadlayaa ma aha inay xoog leeyihiin ee waxaan ku leeyahay askartoodii iyo ciidamadoodii baa shalay leeyay halkii ay u tacsiyeen lahaayeen ay ka hadlayeen bay berbere kooda mashquuleen raisul wasaaradoodii wasaaradoodii wuxuudii oo dhaniba xitaa wax kale iska daayo mid eelayo qoladiisa leeda liisan gawaadhidan liisan aan liisanka leeda maaragtay laga keenay jiray Japan kuwaas ayuu la socday baan u malaynayaa qoladiisa waa kuwaas ay la socday ayaa xitaa ugu bilaabteeda baarlamaanka ka keenay mawshin arrinta saasay soo horto qof waa qurux badan ciise ma qofku bilaadanka ilaahay wuxuu aqligiisa karaamada u sii inuu wax ku kala garto qofka muhiimku ma aha nolosha inaad dhaqaale samaysato noloshu wax laga soo aasaasaa hooyga inaad nabad kala dambeyn iyo nidaam samaysato markaasaa dhaqaale iyo wax lagu fikiraa nimankan horta isku meelba ma marano inuu maanta waxaan marana inaan dhaqaale iyo howlo ka waaweyn ku fikirno oo geeska afrika iyo wax isku furano oo marxalad dambiyo hore ka soo gudubnay oo dee aynu ka soo talownay ayaguna halkay marayaan maanta wadarka saayo noloshiiba suquuqul ku ah iminka kheyre iyo ninka farmaajo aad leedahay 40,000 malaha 30,000 oo yuandiisa maalin walba ku xeersano bartaa ku ilaalinaya waxa maanta Muqdisho ka dhex dhaca halkaba gaari karo ma samayn karo ilaa nimankaasi aamar ay ku bixiyaan aadiya tagalatana dani horta duyadu sidii ninkaas inaga wariyay lahaaba duyadu waa bareer qof waliba bartu interest garanayay isaga uu bareeraya imaaraadkuna wuu bareeray Itoobiyaana way bareeday nin waliba dantiisu u socdaa inaguna danteena u socnaa imaaraadkuna dantiisu u socdaa Itoobiyaana danteeda u socotaa inaguna danteeda u socnaa adduunkuna baa mushtarka waa qof wax iibiyo qof wax laga iibsado maanta inagu warshado ma lihin laakiin masha Allah mandaqad wanaagsan baynu leenahay ilaahay ku jeer ugu mahadnaqno dekedeena berbere inagu iibinina oo ka baa mushtariina maadaama ina warshado lahayn waxaan ku sheegay xadnaaro waxa bilaabmay wajigii mashaariicda bilaabmay hadii mar shirkadii ku timaado milyan shirkadood oo kala ku soo dayanaya shirkadana waa shirkad weyn oo caalami ah milyan shirkadood oo ka daba imanaya dhaqaalahooda kugu aaminayaan way ka daba iman doonaan
ما انت فيس عصوبه وبلعمي سومالاندركا سومالي لان وجه عصوبه وبلعمي جيس كافريكا اورنا وحاو بلعمي ميل سنترا او بزنس كودا لغا مانيج كرين دونو او دقالو لغا حكوم دونو وعين نقول ايسا غوب تاسي بربرا يو جي جي بركيسان اي جمهورية دي سومالي لان رمتي سيديتن كان مليون بقول كان مليون اي توبيان كاي وحي وحي يريه ورمركو waxay dhoofin lahaayeen intaas oo mashruuc intaas oo bahal laakiin ma laha meel ay isticmaalaan iyo degdegga barad oo fiirsto sidoo kale meel ay wax kale soo degaan meelba in yar bay kale soo degi jireen suquuqul bay ku ahayd waddo xumaa haysay waxyaabo badan bay hayay maanta laakiin waxay helayaan meel dareer waxay doonaan kale soo degaan waxay doonaan ka dhoofsadaan kaliya budgetka iyo lacagta iyo waxa lagu xisaabtamaya business ganacsi adeeg imaaraadkan aad aragtay wuxuu ku horumaray waa blind iyo maskax weeyaan bal hadduu fiirso toddobaatankii dadkiisu waxay ahaayeen dad faqiira dalkiisu wuxuu ahaa dalaabu faqiira laakiin blind iyo qorshe iyo maskax ay keeneen istaraatiijiyadii adduunka ugu weyneyd iyo xagga socdaalka ayay qabsadeen dhinacyo fara badan ganacsigii adduunka waxyaabo fara badan inaguna mustaqbalka dhow waxay noo qorshaysan insha allah inayn horta geeska afrika iyo bariga afrika qabsanno afrika oo dhanna ku fidno adduunweynahana wax la qaybsanno waa guul taariikhiya ilaahay idhaahdo waqtigu inoo saamaxo doorta wixii ragna u kaco rabbinoo aqbala way rumoobaan ciiso bini aadamkuna waxay isku dhaafeen caqliga saliimka iyo fikirka iyo maskax keenka iyo halabuurka dadkan geyiga somalilan ku nool wadada duyada tutusanaydi la socda oo doonaya inay horumaraan oo wax qabsadaan oo caqli iyo karaamo iyo meel hiigsasho leh dadkan aynagu mashquulayaano wadadaan hiigsashaba lahayno iska daa waxay sameeyaan warbarorta nolol samaysto nabadii keena aan ku fikiri karin oon isu keeni karin labada iskumaba dhowin iskunama iman karno nin aan ku fikirayn babal horta hoygaad ka soo toosayso dabkan ka shidan bakti iyo nin ku fikirayo suu dhaqaale iyo howlo u samaysa la adduunyada la jaanqaadi la adduunyadaa socota dhinaciisa iga qabsan lahaa walaba aad u kala fog waxaa noocaan ku mashquula maa qofkana tabartiisa waad aragtaa kheyre maxaabadka odhan bayna kheyre miskiinka taagta darela isagiiba tabcaaga kuwii ka horreeya soo jiraa waxba odhan kar waayey shalay imaaraad ku jooga hortiisa wax lagu kala goysanayay waada wasalaam wa isku dhamaatay amba qayli amba buuq amba joog amba saxaafad amba dee iska qabso joornaaladaadii faraha badnaa wuxuu isku dhamaadeen dadkaa reer soomaalilaanna wa barakaysantahay ilaahay iyo caqligooga iyo karaamadooda la gabagaro inaguna soomaalidan xumaan u qaadimayna waa walaalaheen waa naftiina ilaashadan leenno oo ay isu keen diline iska wata hawshiino bal nabad iyo wuxuun ku fikiro afrikaanka iyo waxaa iskala sheegaysta anu beri horaan sheegay inantan waa laynaga guursado de ilaa afrikaankaasi soo furo la hadli mayno waa inan laynaga qabo nimanka ugandiiska iyo waxaas in la sheekaysan doonaa laba xaali mayna ayada ilaa inta lasoo furayo insha allah waan iska sugannaa howlaheen inaan iska wadanina markaa wax inooga gibiisi ma jira hawsheena saasanmagana asalaamu calaykum adiga umadda reer soomaalilaanba aad baad umahadsantahay mujahid aad baad umahadsantahay mada reer soomaaliya laba eray bay kaga dhigtay caqli xumaantooda balan yar baa tusaya doodoodu waa qoraal waxayna ku odhanayaan qabiil qaran ma noqdo baladoo fiirsa qabiil qaran ma noqdo maxay ka hadlayaan bal in yar isyara fahansiin adeeradoodba waxay ku yidhaahdeen somalilan waa qabiil dabeetana waxaa lagu loo raaciyey qabiilna qaran ma noqdo weligood eray kale ku dari maayaan intaa waa ciil haya waa cuqdad ku weynaatay waa cabasho ay waxa weeye ehel u leeyihiin madaxweynahoodii baa cabanaya maalin walba ra-iisul wasaarahoodii baa cabanaya wasiirkoodii baa cabanaya noloshoodii oo dhan baa cabasho ku salaysa maalin kasta waxay ku jiraan fadlana caawiya adduunweyno mushaharka ciidamada naga bixiya adduunweyno baarlamanka mushaharkiisa naga bixiya adduunweyno itoobiya naga qabta adduunweyno baddayadii kenya qaadatay adduunweyno soomaaliya noo mideeya turkiya oo walaalkayaa tahay dekedayada la wareeg eeboodka qaado hablaha sidaa doonto ka yeel bal hadda nala joogun bal hadda aan naga fogaaninun xalay nin odaya baa ila soo hadlay oo raggii dhiigga lahaa ee soomaalida ahaaya sheeko aad u cajaayiba buu iga sheekeeyey sheergareeya sheekadaas aynu soomaali badan gaadhsiino wuxuu igu yidhi habeen hore anigoo hurda ayaa waxaan ku riyooday buu igu yidhi ninkii la odhan jiray jeneraal caydiid oo ila hadlaya aad baan u yaaba war miyaad waalan tahay baan ku yihi ma ninkii meytida ahaa wuxuu yidhi haa wallaahi isagoo ila hadlayaan ku riyooday marka waa inay isku reeriyiin jeneraal caydiid ninkan ay sheekaynaya wuxuu yidhi jeneraal caydiid su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey waxay ahayd buu yidhi
war u s c ciidamo ka noosha u s c ciidamo ka nooshahay buu weydiiyey. su-aashii labaad intaa uga jawaabina uu weydiiyey waxay ahayd, buu yidhi dalkii yaa ka taliya, hadaba eeg dalkii yaa ka taliya. su-aashii saddexaad ee uu i raaciyey bey inta aanan u jawaabin waxay ahayd, buu yidhi maraykanki mar labaad buu idinku soo noqday, hadaba eeg intaasoo su-aalood buu isu raaciyey. wuxuu yidhi waan yaabayo wax allaale waxaan ugu jawaabay, waan garan waayo, waan u qaadan waayey tolomo odaygiiba, tolomo farmaaja godka ka soo saaray, tolomo maxaa dhacay, waxyaabo badan baan ka fekeray buu. isla markiiba waxaan uga jawaabay buu su-aashii koowaad, waxaan ku yidhi niw dalkii nin siyaadba raadeeru yahay ayaa dalkii haysta. odaygii niyadjo badan baa ku dhacay buu yidhi, dadkii oo dhan buu la yaabay. wuxuu su-aashii igu xijiyey buu yidhi, oo mid hawiya oo taliya miyaa la waayey, mid hawiya oo taliya miyaa la waayey. dabadeetana wuxuu yidhi ugamaan jawaabin ee su-aal kale isagii isii raaciyey. walbalada eega barnaamijka inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. su-aashu isii raaciyey waxay ahayd, laya qubooraha dadkii ku jiray ayaa xitaa u adkaysan waayey farmaajo tacadiga uu ku hayo soomaalidii koonfurta, dhaqan xumada uu siyaasadda kusoo kordhiyey, iyo akhlaaq xumada weyn ee cadaawaddu ka muuqato ee uu kula dhaqmay gebi ahaanba ummaddii Soomaaliya. Muqdishuu baabiiyey, Gaalkacayuu baabiiyey, Hirshabeelluu baabiiyey, Somalilan buu maanta doonaya inuu fidmo lasoo galo. laakiin fidmadani waa tii uu ku guban lahaa, waa tii uu ku guban lahaa. waxaanu ogeyn raggii adeerkii liqay inay meeshan fadhiyaan, adeerkii raggii liqay inay meeshan fadhiyaan baanu ogeyn. su-aal baan idin weydiinayaa, sidaa anigu aan u hadlayo farmaajo miyuu hadli karaa? laba erey oo jilicsan buu lasoo fadhiistaa markuu khudbadaynayo, weli ma arag qof ka damiir xun, xitaa waraaq waa loogu soo qoraa. dabeetana intuu soo fadhiistuu yidhahdaa walaalaha waqooyi, wallaahi walaalaha waqooyi waa la hadlaynaa, waxa weeyaan waxbay tabanayaan, ballan baanu qaadaynaa inaanu si wacan yeelayno, anigu madaxweyne la doortay baan ahay, anigu nin wacan baan ahay. xornimadan waxaa keenay Cali Sandulle, Cabdilaahi Hebel Hebel, dad aanu magacyadoodaba karay. sheekadii igu la yaabka badnayd bay ahayd, igu qosolka badnayd, aan nin madaxoo hadlayaa weligay kula yaabo oo qaldaya dad uu isleeyahay xus magacyadoodi. waa ninkii intuu golo soo fadhiistay erey allaale iyo erey uu ku hadla garan waayey. adeer inaan gedo ku dhashay iyo inaan burco ku dhashay ma wada kaftami karayaan, ma wada kaftami karayaan, isku hadalna noqon maaya. hadday hooyaaley noqoto iyo hadday xigmad noqoto, hadday maamaha iyo gabay noqoto, iyo hadday ereyo habboon oo madasha iyo meesha loo adeegsanayo lagu xaqiijiya ay noqoto, waxba anagu dooni mayno afmalagaado, dacaayad, boorbagaando cayyar oo raqiisa oo layska yiraahdo meel allaale iyo meel ay ku socotaanay jirin. anigu haddaan ku caayayo si farsamaysan baan ku caayayaa oo aad ka gubato, keliya waxaan doonayaa dhiig kugu yara kaco, that's it. waayo dowladdiina dhan baa waxay ka shaqaysaa, miyaad aragtay weli dowlad dacaayadun ka shaqaysa, dowlad dacaayadun ka shaqaysa, miyaad aragtay wasiirkooda soo fadhiista dacaayad buu ka shaqeeyaa, madaxdooda soo fadhiista dacaayad bay ka shaqaysaa. halkii horumar iyo haybad iyo dowladnimo iyo ay wax muujin lahaayeen, gebigooduba waxay noqdeen dad Aryullaahi Baraara, Aryullaahi Baraara, Kaamil Samatar, bal hadda eega muxuu soo qoray, qabiil qaran ma noqdo. waa inta lasoo qaybsiiyey aan idiin sheegayo, waa lasoo qaybsiiyey. adeer aan ku yara caqli celiyo, waxaa laga yaabaa inaad inaan yar tahay, qabiil waa farmaajo, waa nin mareexaana, waa nin reer diiniya, waa nin waxa weeyaan siyaad barre ay ilmaadyar yihiin. siyaad barrena halkii uu ku dhintay waad garanaysaa. aakhirkii ugu dambeysay suuli Nigeria ku yaala ayuu ku dhintay isagoo musqusha aan weli xaarkiis ka dhaqin, subxaana allah. waa nasiib daradii ugu xumayd ee qof Soomaaliyeed ku dhacdaba. fircoon baa saasoo kale u dhintay baa layidhaahdaa, inkastoo fircoon aanu dhiman bay meydkiisi meel iska yaallo, waxa weeyaan, laakiin haddana dee waska waxay ahayd in kana meel laynoo dhigo oo ciyaalku daadaawadaan meydkiisa, in meel laynoo dhigo oo suntii lagu shubo meydka jirkiisa, bahaliin jirtay aanu isbedeli jirin oo aynu iska daadaawanna baa fiicnayd. waayo dee doofaar bakhtiyey qiimo uu leeyahay ma jirto, in la aaso, in la bahaleeyo, in la nadiifiyo, waxaasoo dhan khasaaray ku tahay. khasaaray ku tahay kafanta lagu aasay ayaa runtii dacweyneysa oo waxa weeyaan u aragtaa wax ma garanaysaa aan qiimaheedii lahayn in la dhex geliyo. aad baan uga xunay nasiib dar. waxyaabaha la yaabka leh aan idiin hayo waxaa ka mid a
ayaa la yaab kale aan idin hayo waxaa ka mid ah nimankii sheegan jiray inay dowlad federaal yihiin, dowladda Soomaaliyeed inay yihiin, in la aqoonsan yahay, in adduunweynuhu uu la xidhiidho, inay magac leeyihiin, waxaa maanta ku dhacay wejigebax aanay ka soo kabanaynin boqolka sane ee soo socda. Wejigebaxaasi wuxuu yahay inay siyaasaddii arrimaha dibadda ka soo xidhantay oo ay ku fashilmeen. Waxaa beritoole bishan afarteeda sida la sheegay iyo shanteeda mawji goora ahayd waxaa ku shir ka dhici doonaa. Waxaa daawaday jawaabta wasiirka warfaafinta Somaliland mudane bixiyey wasaaradda xaqiiqdii waxay ahayd jawaabtii ugu macquulsanayd. Waryaa ahayn adeer ma odaygu ma adeerkaaba naga daadiyey adna waxba ugu macquulsanaa lahayn oosan noo celinni wax cadowbaan ula hadlaynaaye oosan noo celinni adeer bilaa caley waar waxaa dhacay markaa nimanka odayaasha ahi siyaasadoodii walaalayaal waxay noqotay faashi. Sanadkan bishan aynu ku jirno waxaa laga jaray guud ahaan gunnooyinkii la siin jiray ciidamadooda, baarlamankooda, wasiiradooda, meel dhaqaale uga soo baxana ma laha. Bal u fiirsada Maraykankii wuu ka jaray ciidamada gunnadii uu siin jiray, Jarmalkii wax yaroo uu siin jiray wuu ka jaray, midowgii Yurub way ka jareen, meel walba waa laga soo xidhay. Maxaa dhacay? Way fikirayaan, waxay isku dayeen inay magaalada Muqdisho cashuurta ku qaaligareeyaan iyo ganacsadayaasha si aan suuqu uga xidhmin. Tiina waa laga diiday ilaa baarlamankii baa hor istaagay, tala way ku cakirantaa. Waxaa taa u raacday adduunweynihii kale ay u baroortegi lahaayeen, hadday noqoto carab, hadday noqoto cid kale, horay isugu direen. Sacuudi maanta uma tegi karaan, Imaaraad uma tegi karaan, Qatar baa leele ay ku warwareegeen. Qatarna awooddeedii iyo taalkeedii maanta dhulku galay oo iyadiibaa isleyaa ku caawiya tarob ciddii waxa weeyaan ay faa'iidada ku qabtay ifan cuntada u keeni jirtay cuntada sacuudiga ay kasoo gashaa Qatar, meel kale kama soo gasho. Waxba ma beertaan, wax soo saar ma laha, dal isku filan maaha, haddana dhaqaale yar bay haystaan oo keliya ku dhisan business ku dhisan. Aada wax loola yaabo inay Soomaaliya awooddeedii iyo dadkeedii baaba'ayay iyo silicii ay boqolka sane ku jirtay carabtu ay biilinaysay. Ramadaan kasta carabtu timir bay u keentaa Soomaaliya, soo moogidin dadka bakhtiyaya ba istiraahdaa ee masaakiinta balaadda wax iska gaarsiiya. Eega dabadeetana nin waalan baa yimi, ninkii waalnaay abaallaawha ahaa, dee wakaa Soomaaliya halku miriyey ilaahu hana marin. Dadku waa arkaan reer Soomaaliya maanta hal door baa u yaalla inay ninkaa iska ridaan oo iska eriyaan oo ay yur yidhaahdaan, yur inay yidhaahdaan. Waraabahaa doonaya inuu dadkooda iyo dalkooda cuno ayaa u taala. Nasiib darada farmaajo haysataa ismuu lahayn madaxweynaad noqonaysaa mustaqbalka. Yaraantiisii wuu soo loo faray, adduunyada wuu soo baabiiyey, xitaa wuxuu gaadhay inuu tacadiyo insaanka ka baxsan dadka qaar kula kaco. Bal aad u eega ilaahay baan ku dhaaliyay waxaan idiin sheegay, aad u eega farmaajo waa ninkii inanta kufsaday isagoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka shaqeynaya. Ma islahaa ninkaas oo kale madaxweynaad mar noqonaysaa mustaqbalka? No, aad buu nasiib fiican, aad buu nasiib fiican. Xilliyadii adeerkii dalka ka talinayay, tacadiyadii dhici jiray, raggii qaybta libaax ka qaatay buu ka mid ah. Weliba nin awood lama ahayn ee dee caruurta yaryar iyo dumarka iyo waxyaabahaas u baquujin jiray, ilaan camal kale ma hayeen. Sheekadii ugu la yaabka badnayd ee berigaa dhacday waan idin yara dhexgelinayaa waxay ahayd sarkaalkii uurka lahaa. Meeda sheekadaa weli maqasheen. Sarkaal uur leh ayaa ciidamo ay darajas waxay siiyeen salaam bay siiyeen salaam. Subax subaxyada ka mid ah ayaa meel leeda General Daawuud ciidamo fayl ku jira ayaa inan sarkaale oo show markaa uur adigu xoogaas 7 bilood meelahaas leh ayaa waxa weeyaan la soo kulantay ciidamadii oo faylka ku jira. Ciidamada waxay u caadaa had iyo jeer haddii sarkaal meesha yimaado in salaan la siiyo oo la ixtiraamo oo lasoo dhaweeyo. Dabadeetana ciidamadii oo faylkii ku jiray la soo kulantay, salaantii baa la siiyey qabax. Dabadeetana waa gabadh kibirsan oo sanka ka hadlaysa ciidamadii dejiba way ku odhan weyday, way iska daawatay, way deeleen, way deeleen, way inan kibraaniya baa ciidamada ku dhex jira oo in badanna ciidamada ku dhex jira laakiin laga hiiliyey oo aan la dalacsiin marqula. Sidaas uu eegay dabadeetana wuu yara jeestiyeto saaxiibadii buu la kaftamay, wuxuu yidhi war yaadheen waa maxay sarkaalkan uurka libaaba. Sheekadii ugu qosolka badneyd bay noqotay, gabadhiina hadalkii bay maqashay, way cadhootay. Markaa ninkii waxay ku xukuntay in laga saaro meesha, saara bay tiri, dibadda u saara, ciidamada ka saara, isoo gaxeeya. Waa la soo gaxeeyey, gaadhigeeda xagga dambe la soo saaray, waxay u geysay saraakiishii sarsare. Sheekadii baa looga waramay, ninkii waa la ganaaxay, shaqadii baa laga eriyey, waa la xidhay,
adigu waxyaabo badan baa lagu sameeyey sheekadii sarkaalka uurka leh halkaas iyo meelo kale oo kasii daran bay ka dhacday. sheekooyinka la yaabka leh ee berigaa dhacay waxay iyaduna ka mid ahayd inantii diraca sidatay iyaduna waxa weeyaan xukuntay gaari dhan oo rakaaba inan yaroo caruur oo aad u qurux badan bay ahayd, xitaa malaha waxaan u malaynaya inaanay waxba aragba inaan eeg guursaninba baan u jeeda hadaalka yarafeeb. maxaa dhacay, sarkaal bay ahayd markaa ciidamada ka tirsan, may soo labisan subaxa, bas bay iska soo raacday. dabadeetna magaalada Muqdisho dhexdeeda weeyaan way iska lugeyn way iska dhex maraysay. inankii baska watay ayaa markay ujeedadeedii gaadhay bartii ay doonaysay bay si sanka ka hadlaysa oo dee kibraaninime ayay ku tiri waar noo joog baal. inankii markaa wuxuu la yaabay gabar dhan yaree sidaa ula hadlaysa, muu ixtiraamin hadalkeediiy gaadhigii buu iska sii war. soo inantan isku hadleyn bay qabtaa, waa inan sarkaala oo dee siyaadna wuxuu yahay oo dee darajo ku qaadatay in adeerkeed uu dalka xukumo. la yaabkii dhacay markaa waxay ahayd markii saldhig ciidan uu baskii hormarayey ayay ciidamadii u qaylisay, dabadeetana waa la joojiyey gaadhigii iyo dadkii saarnaa iyo wixii o dhanba waa la banaday, barti baana lagu tuuray jeelka inankii iyo gaadhigii iyo rakaabkii saarnaaba. maxaa dhacay baa layidhi xukunkii lagu xukumay wuxuu ahaa sarkaal kufay buu ku qosla. haddaba leega sarkaal kufay ayuu ku qosla. sheeko aad u la yaab badan oo xiiso badan bay ahayd. waxyaabaha dhacay ayay ka mid ahayd farmaajo wuxuu ahaa haddaba dadkii tacadiyada ka qayb qaatay, laakiin tacadigiisu mid aad u fool xun buu ahaa isaga, mid laga sheekeyn karo oo xitaa qiimo reebi kara. hablahan aan idinka sheekeynaya sheekadoodu sheeko taariikhda gelisa weeya, waa sheeko qarniyada dambe laga yaabo in lagu sheekaysto ama xigmadba samaysa. laakiin ninka inan kufsaday sheekada laga sameynaya maxay noqonaysaa? inan intuu kufsaday buu ku yidhi aamu wallaahi, haddii kale jeelkaad gelaysa adiga iyo aabaha iyo reerkiina iyo waxoo dhaniba. inantii anfariir bay qaaday, odayga abeed wuxuu ahaa oday yaroo miskiin oo agweene iskamuu difaaci karaynin, isagana dantu waxay ku kaliftay inuu iska aamuso maadaama oo lagu xukumi doono haddii kale sarkaal kufay buu ku qosla. haddaba leega sarkaal kufay ayuu ku qoslay. waxaa dhacay waxyaabo anfariira. inankani markii dowladdii kacaanku burburtay wuxuu ka mid ahaa dadkii maraykanka loo diray, maraykanku iska joogay halkaasuu ku baashaalayey. dee kolleyba hablaha wasaaradda ka shaqeeyaana may bad qabin sida ay la tahay aniga, waayo nin wuxuu ahaa bartay xumaanta, qofkuna hadduu fawaaxishada barto iimaanka laga qaadayo ma istaagi karo. maanta laftigeeda kuwa madaxtooyada ka shaqeeyaan riski bay ku sugan yihiin, riski ayay ku sugan yihiin, aad iyo aad looga dayrin kara xaaladooda. waxaa dhacay farmaajo inaanu mustaqbal ka lahayn markaa inuu siyaasad soo geli karo ama magac yeelan karo waxaa kuu caddaynaysa. wuxuu qoray buug, buuggaas wuxuu koobsaday aflagaado tii ugu xumayd, isagoo caayaya beelo soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Hawiye, Isaaq, Majeerteen iyo dad fara badan oo kale. madax badan oo soomaaliya lahayd buu wuxuu ku sheegay inay ahaayeen tuug waddankay iibsaday oo la shaqaynayay gumaystihii. wuxuu dowlad ka dhigayaa oo dad ka dhigayaa oo wax walba ka dhigayaa xilligii adeerkii wixii jiray. dowlad ka horreysay Maxamed Siyaad ma jirin ayaa buuggaa ku taalla, dowlad ka dambeysayna ma jirin. farmaajo markaa go-aankiisa wuxuu ahaa maadaama aanay dhici karin caqliyan in madaxweyne dambe oo mareexaani soo baxo inuu keliya fidiyo taariikhdii adeerkii, intaas ahay, inuu keliya fidiyo oo ku faano taariikhdii adeerkii, intaas ahay. dabadeetana buugaag badan buu ka qoray oo amaana wuxuu leeyahay isaga mooyaane nin kale ma jirin, isaga mooyaane dowlad kale ma dhalanin, isaga mooyaane wax kale oo shaqeeyey ma jirin, mareexaan mooye reer kale oo talin karaana ma jiro. la yaab bay ahayd. maanta buuggii markuu akhriyo dib buu u qajilaa, isaga laftigiisa uu qajilaa, waayo dee ra-iisul wasaarihiisii ku xigay waa Hawiye, waa nimanku caayey, wasiiradii uu magacaabayey waa reeruhu caayey, dadkan uu talin doonaa waa reeruhu caayey. wax allaaday wuxuu ku jawaabo wuu garan la-yahay. maanta dhowr jeer baa su-aashaa la weydiiyo, lagu yidhi madaxweyne buugga aad qortay maxaad uga jeeday, maxaad uga jeed, laakiin su-aalashaa jawaabu uu waayey, wuxuuna isku dhaafiyey waxay ahayd taariikh hore oo waxaweye lasoo maray, ayaan doonaya inaan wax ka xuso, adeega inaan wax ka xuso. taasna waxay ku caddaynaysaa ninkani waa doqon nasiib leh, doqon nasiib leh. haddaad aragtana ilaahay baa nasiibka iska siiya doqonta, way isaga dhalata. ninka geesiga ah hadii jeer nasiibkiisu waa adag yahay si wax ku hela, haddaba la fiirso, laakiin doqontu nasiibka waa iskala dhalataa, waa iskaga dhacaysaa, waa iska helaysaa, waa iska aad baan uga yaaba. war barnaamijka sheergareeya soomaaliya maxamed xayir cadmaareeye ayaan doonayaa bartan inaan fariin uga diro. waxaan leeyahay magaaladii ceelef weyn way kusoo dhaweyneysaa, iyo reer sanaag, reer somaliland guud ahaan, dadkaagii runtii weji furan bay kugu soo dhaweynayaan.
haddii ilaahay ku fahansiiyey dadkii borobagandada iyo jahilnimada iyo xumaanta u bahoobay ee aad inta badan ka shaqaysanaysay, haddii maanta dhaqaale kugu filan aad soo shaqaysatay, haddii maanta waxa weeyaan aad guryo fara badan ka dhisatay hargeysa iyo burca iyo meelo badan, waxaanu ku leenahay welcome, xaggan lacagta iskaga cun, halkan waxa weeya iskaga baashaal, rag fara badan oo kaa horreeyeyba ee way iska yimaadeen, adiguna kuwii unbaad lamid noqon. Marka dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhawow baanu ku leenaha, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Hahay miyna ahayn walaalnaynu soo dhaweyna reer Somaliland? Waa nin geesiya ninkaas runtii. Waxaan anugu ku jeclaaday keliya markuu baarlamankooda ka hadlayo sanku ka hadla sida libaax u hadla, markuu xil hayana sida libaax u hadla, mar walba isma bahdilo, ma hoos fadhiisto. Waxaan ay aaminsan yihiin nidaamka federaalka ah, bahasha federaalka, war federaalkan aad sheegaysa yaa sameeyey, hu yaa kula joogay markaad federaalka samaysatay, dastuurka markaad samaysatay yaa kula joogay, dowladdan aad sheegaysa markaad samaysatay yaa kula joogay, intaaba iyay kaala dhaxaysa, magacan soomaaliya aad seetay yaa la yidhaahdaa, bal intaaba noo sheeg, magacan soomaaliya talyaanigii ku dhalay baa kuu bixiyey, jaal iyo jaal ku dhaal, magacan soomaaliya ah talyaanigii ku dhalay baa kuu bixiyey, dee anigana ingiriiskii aanu saaxiibka ahayn wuxuu ii bixiyey Somaliland, taydi baan wataa, adna taadi baad wadataa. Federaalkan aad sheegayso abti futada iska geli, intaad qaadato gebigiisaba futada iska geli. Aniga wax federaal laado weligay ma arag, kama mid noqon, kama qayb gelin, mana aqaano. Dowladda federaalka waxaanu aqaanaa dowladda aanu jaarka nahay Ethiopia, federaalna geeska Africa taasunbaa ku yaalla, laakiin wax federaal la yidhaahdo oo aan aqoonsanahay ma jirto. Ha hadduu wasiirkaygii arrimaha wasaafintu kugu yidhi dowladda federaalka malaha wuxuu islahaabaan u malaynayaa ka yara hageeji, ha ka yara hageeji, laakiin anu ka hageejin maayo. Anigu waxaan ku leeyahay labada kaare aad ku dhex jirtaa intaanay kugu qarxin meesha ka carar, ha meesha ka carar fadla. Hawiya waa kacsan yahay maanta, habargiisa qorigii hore ka qaadanaysaa, dhulkoodii baa la dulmay, dadkoodii baa la baabiyey, intii lagu dilay xitaa gabadha uurka leh ay ku jirtay ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilay weli may ilaawin, xusuustoodii way ku wareegeysaa. adiguna waxaad doonaysaa inaad ka dulqayliso oo aad maalin walba borobagando kala keento, maalin walba labis beena xidhato. ciidamadan dagaal gelinaya lix bilood oo dagaala, lix bilood oo dagaala ayaanu qaadaynaa. lixdii bilood mee soomaaliyay, lixdii bilood ee beenta ahayd, waa ninkii yidhi lix bilood oo dagaala waan qaadaya, dabeetana maalintiiba sacuudiga u dhoofay. dagaal adeerkaaba waxba ku faaidi weeye, muqdisho dagaal buu kaga carara, dagaal buu kaga carara. adiguna maanta hadal jilicsan lasoo fadhiisanaysa, adoo wejigii hablaha leh oo diyaano marsaday oo qof wax allaalaya waxaa tahay maanta aanay jirin. inaan iska aflagaadeeyo walaalayaal wuu qalmaa, hala yaabina, wallaahi wuu u qalmaa inaan iska aflagaadeeyo. baktiga markuu qurmo waa la iska qabtaa, waa la iska fogeeya, waa la jiidee, hadda ma ogtiin, waa bakti waxaanaynu la hadlaynaa. baktigana urtiisa waa la iska fogeeyaa, hadalkaygana waxaan doonaya inuu inaga fogeeyo, urtiisu inaga fogeynaya. marka hala yaabina, hayso odhanina niyo maxay la halka gaarsiiyey, ha ka fikirina waxyaabo fara badan, waa bakti, baktigana waynu iska fogeynaynaa urtiisa. anaga Soomaaliland baana la yidhaahdaa waxaanu nahay qaran xoogsaday oo afartan jirsaday oo maanta ay u dhantahay awood ciidan iyo mid waxa weeyaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed, adduunweynuhuna ay qadariyaan magacooda iyo waxa weeya maalkooda iyo manfacoodaba, kaalinta aanu adduunyada ka qaadanana cid waliba ogtahay, cid waliba ay ogtahay. Ethiopia maanta way noo baahan tahay, iyadaa noo baahan, anagu uma baahni, iyadaa noo baahan. baahidaasa waxay ku kaliftay inay noo timaado, inay nala xaajaysato, inay na barido, inay nala xidhiidho. hadda bal u fiirso maxay Jabuuti u tegi weyday? Jabuuti waa tan u dhowey. siyaasad baa meesha jirta, maamul baa jira, madaxnimaa jirta. dowladda Somaliland waxaa la og yahay in siyaasadeedu geeska Africa iyo istaraatiijiyadda ay leedahay geeska Africa ay ku fidayso kulliba maalin ay ku fidabo. balaymkayaga iyo maskaxdayada aanu caruurta u tababaraynaa waxa weeye in adiga ay caqliga kaa gumaysteen, adigoo Soomaaliya oo dulliya oo nuqsaana oo weligaaba adduunyada sidan ku ahaa, waxaanu doonaynaa caruurteedu inay caqliga kaa gumaysteen baanu doonaynaa. waxaanu doonaynaa inay dhaqaale kugu qabsadaan, maskax kugu qabsadaan, siyaasad kugu qabsadaan. sida maanta labadeennii wasiir, adiga ra-iisul wasaarahaagii iyo aniga wasiirkaygii, uu wasiirkaygu uga qiimo batay ra-iisul wasaarahaagii aad lahayd waa la aqoonsan yahay. baasaboorkaanu meel ku tagnaa, tanaanu samaynaa, dowlad baanu nahay. ra-iisul wasaarahaagii qol imaaraadkaaba hoosta looga soo xidhay, erey
cid uu la kulmay iyo cid uu la hadlay iyo cid uu la eray ku yiri ina ma jirin, hal wargeysoo ka warrameyna ma jirin. Meel walba gidaarada waxaa lagu dhejiyey waxa weeyaan الوزارة، أنا عربي ما أنا يا محايد، الوزارة الخارجية جمهورية أرض الصومال وهريانة المتحدة صومال المتحدة وحوق بطن صومال مرقا وحوية عربتي بقى وريرتي عربتي بقى وريرتي وذي كان سعد علي الشرانة طيار يربك والله موقت هو الدكتر هذا بلاقا وانين دكتر أو أقوان له أو سياسة خبيركو خبير هذا بلاقا إذن كنا هنا يرو قيل شريه هايو الشباب لسه شاقين شريو وح الله علي وح اللي هي هي وان ولي جي حل سوا قوان ايه وح دوني سانينا تلاتان ننكا ارض وطبقا والله هي الباب والبا ولا قصو حري الباب والبا سعر على الشراء تطكم مسكين بيو يغانين لكن هو جيسي جيسي دالي ويا وانين آد فيري انتليجن بيب والله واقف آد اس ارانا يسو طلو ننكا مقرومة كلا على شقايين بلو فيرس وارنينكا اللي ترتمي يلا سعودي رئيس الوزير وها dowlad la aqoonsan yahay buu u shaqeynayo Saudi warbalada eega isaguna wuxuu ahaa wasiir arrimaha dibadda baad oo fiirsada dowlad aan la aqoonsanayn ayuu ka socday laakiin cilmigoodii iyo khibradoodii iyo raganimadoodii ba waxay kala siisay in midna la soo dhaweeyo oo la sharfo oo lala hadlo oo lala haajisto oo lala fariisto oo sidii libaaxyada uu sanka ka hadlo oo jariiradaha dhamaantood lagu soo daabacay sawirkiisa iyo magaciisa iyo calankiisa midna inay waxarimeesha soo gashay iyo in qof bilaa aadan soo galay iyo inuu qiimo leeyahay iyo inuu dalka socdo aan midna la ogeynin walaad eega ilaahay baan ku dhariyay hadhowba waxay koolanayaan namadii caadi fadhiisnaa reer Soomaaliya baasaboorka iyaga meel ku tagtaan idin cididin ma aqoonsana dowlad baanu nahay ee weyn oo adduunyadu taqaano war adduunyadu maxay kugu taqaalaa adduunyadii wataase ma ku qanacdeen adduunyadii wataase ma ku qanacdeen horta adduunyadii inay anigana qiimeyn yeeshay oo intaa ka sarreeyo Soomaal arag walaal hadaba samir billaah caleey samir oo naga qanac oo naga dabahan dumarka waxay yiraahdaan moogta hees maan lootaa inaan soo qaaday maxay ahayd walba wadada ku qulqul waxaas walba waxaas wadada ku qulqul arag badan day sheegadee hawlaha qaybsanay marka tani waa nimanka xitaa haysa forja u qaadnay laakiin anagu waxba garan mayno ilaahay baa inagu naanaabay sida luubeen kun bisay inagu wareegaya aqli kalaba ma laha oday reer xamar oo maalin aan la sheekaystay wixii ugu yiri waxaan ku yiri niyow ni weyn baa tahay bal in yaraan ka faa'iideystay sababtan aad noogu neenaabintiin maxay tahay wuxuu yiri aniga adeerkay baa ii sheekeeyay waa marka waa oday weyn isaga laftiisu ilaa lixdankii uu jiray adeerkay baa ii sheekeeyay wuxuu yiri buu yiri reer waqooyigu markay nagu soo biireen waxaanu ahayn dad cawaana oo xitaa maryaha sida loo xidhaana aqoonin oo biyaha ku dhaansado ninkii dalka joogay ee Talyaaniga ahaa oo waxa weeyaan dee dad adigu aad odhanaysa dadkani maba bilaa aadanba maaha xayawaan oo kala markii aad noo timaadeen buu yidhi ilbaxnimaa meeshi keenteen maamul baa keenteen system baa keenteen dabadeetana meeshaba reer waqooyi baa cagaha u teegay oo dhisan ilaa iminka waxaanu ilaawi laanahay buu yidhi badownimadii aanu ku jirnay iyo sidii aanu ahayn iyo sidaa naga dhigteen dabadeetana waxaanu isleenaa war hadday nimankaasi tagaan hadday tagaan walaahi xoolanimadiiniba ku noqonaysa xayawaanimadiiniba ku noqonaysa ee nimankaas sidaa ku hayn kartaanba ku haya hadda nimankani inama necbee waxa ogeeteen inay jecel yihiin oo ka fikirayaan mustaqbalkooda waayo haddaynu ka tagno dee xayawaan bay noqonayaan xayawaanna si allaale iyo si u dhaqmaa ma jirto xayawaan wuxuu yaqaanaa cun oo cab oo waxa weeyaan iska noolow laakiin ma yaqaano maamul oo hays hagaaji oo horumar samee oo balu fiirso soddon sana ay isleynayeen qabdac qabdac mar walba rasaa socoto laa ilaaha ila allah maxada waryarku miyaanay caqli lahayn war miyaanay xisaabtamayn war waxaan dhimanayaa miyaanay dad ahayn balaada u fiirso caqligooda degadoodii magaalada berbere ma degadoodii magaalada ee muqdisho turkish baa la wareegay wuu iska qaata wallaahi been idin sheegi maayo waxaa ku shaqeeya wiishash xitaa waxaa laga diiday soomaali xamaali inuu ka shaqeeyo wiish baa gaariga kasoo rogo markabka alaabta wuxuu geeyaa meesha kale wiish kala ka sii qaadaa wuxuu geeyaa meesha kale gebigeedaba soomaalidi waa laga dareeriyey hablaha ka shaqeeya xafiisyada fariista hablaha tacadiga ku dhacaa inta fiidiyoga ku jirta youtubeka ku jirta balgala ilaahay baa idin ku dheeriyay ku qora waxaad ku qortaan dekedda muqdisho tacadiga uu ka geysto turkigu bal ku qora hablo ooyaya oo qisada ka sheekeynaya oo kuwa ay ku dhacdaya ayaad ka helaysaan damiir xumadooda
hablahoodiibaa dalkii gudihiisii lagu gumaynaya, damiir xumadooda dekedoodiibaa shaqaalahoodii loo diiday, damiir xumadooda faa'iido iyo dhiil ay ku qabaan ama heshiis ay la galeen ma jirto. Eriboodkooda waxaa lagu baadhaa ra-iisul wasaaruhu markuu soo gelayo iyo markuu baxayaba, madaxweynuhu markuu soo gelayo iyo markuu baxayaba. Adigiina waxay kaaga dhigayaan niman aad heshiis la gashay oo aad dhiil la samaysay oo aad qaab sharci soo martay oo baarlamaankaagu ansixiyey, ayaa waxay kaaga dhigay war Itoobiya saa 19 u siisay, war yaadhehe, war miyaa waalateen, war wallaahi Itoobiya, war wallaahi cadowgeena weeye, war aday cadow kuu tahay, nacdal baa kugu taale, aniga cadow ii maaha, aniga iga dhaadhicin maysid, Itoobiyaan baa cadowgaaga, adiga cadowgeyga, adiga adigaagan dulliga ee Soomaaliga ee sanka weyn leh ayaa aniga cadowgeyga. Ha, haddaa caqli leedihiin hablaha ka xoreeya Turkiga, haddaa cilmi leedihiin dekediina Soomaali ka shaqaalaysiiya, haddaa wax taraysaan oo aad aqoon leedihiin, dib isu eega waxyaabaha idinka qaldan. Tiisaba daryeelaa tu kale ku darabay Soomaalidu tiraada, inkastoo aydan maahmaaha noocaasa aqoonin, haddaan idin yara micneeyo waxa weeyaan calaashaan canjeeladu markay sidaa isu dul saarsaaran tahay waad aragteen xaggaasa ka faantaane, markay sidaa isu dul saarsaaran tahay haddii aana tasare qaadanin waastaadata hoose la soo bax waa weeli. Maamada micneed waa caynka, hadda ma garateen caqliyadiinnu si wacan waxba uma fahanto. Marka inaan idiin balballaariyo oo af Soomaaliga ilan waa barateene aan idin idhaahdo alif ba ta sa hahey, saasaa ugu habboonaa wax ku fahmaysa. Waxaan idiin sheegayaa adeer, dalkaagii ayaa waxaa ku sugan 40,000 oo ciidamo ajaaniba, adiga amarkaama qaataan, ma maamushid, dhaqaale ma siisid, gumaysi baad ku jirtaa, gumaysi ayaad ku jirtaa. Aniga oo xornimo haysta oo ciidamadaydu ay ku gaardiyayaan Jabuuti ilaa Puntland ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo xadka xad, ayaad waxaa doonaysaa inaad aflagaadiiso? Wallaahi waan dulqaad badan, ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi wallaahi waan dulqaad badanahay buu yidhi, wallaahi waan dulqaad badan, aad baan u dulqaad badanah. Madaxweynaha Muuse Biixi waa nin Soomaalinimada jecel oo ku faanaa oo Soomaalida isyidhaahda bal ilaali bal iska dee, kii ka horreeyeyna wuxuu ahaa nin odaya oo isle khaatumadaada khayr ku khatimo. Laakiin wallaahi hadday aniga reer Soomaaliland ay dooran lahaayeen, wallaahi maalin aan habeenna ahayn, maalinna ahayn, ayaan miisaaniyadda dhan u baleen garayn lahaa in lagu qabsado ilaa Muqdisho, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Kismaayo hal maalin. Waxaan odhan lahaa farmaajo oo qoslaya ii keena, ha isagoo qoslaya ii keena anigoo madaxtooyada fadhiya oo weliba kursi intaan qaato, waraan kursi intaan qaato tabtaa ugu fadhiista, wallaahi ayaan waxaan odhan lahaa ii keena, ha ii keena farmaajahan la sheegayo bartaa igu keena, ha hadda ma garanaysaa? Marka saa usoo fadhiisto ayaan waxaan odhan lahaa ha kumaata, may garanaysaa aniga who am I? I am from Somaliland. My name is Isa. Ha, Isa Riore. Ha, hey. I'm so happy to see you in here. Ha, welcome to the Hargeisa. Ha, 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 ha. Uu qosli lahaa moogti. Sheeka dabca sar baan u bilaabi lahaa. Markaas oo dhalaa wariga soo gaara. Muwaadin waxaan ahay citizen Americana. Wallaahi dowladda Amerika haddayda aniga soo gaarin, wallaahi bilaahi saacad walba waan dhiman karaa, minid walba waan dhiman karaa, balaaya igu dhacaysa tambas. Waryaale, waynu isgaranaynaa, waynu isgaranaynaa. Somaliland waa tii shalayta weeye, waa tii wada lixlaha ahayd ee wada todobaalaha ahayd ee wada libeexa ahayd, waa tii oo Muuse ka talinayo, waa tii oo wada sarkeele, waa tii oo af iyo itaal iyo awood intu ay u dhammaystiranta, waa tii aad shalay ka carartay oo maanta dhisan military budget dhaqaale nooc walba maanta u dhisan, waa tii aad shalay ka oroday oo maantana ku xoogaysatay oo ku xiniyeysatay oo isleh tolow yaa mar keliya kugu sii daaya, tolow yaa mar keliya. Weli ma aragteen qof yar oo caruura oo la yara ciilay oo isleh mid kale oo laga hahayo halkan jooga, tolow yaa mar qura haddaba leeg, tolow tolow jeenis saad ugu heshaa mar keliya aad gebigiisa qoorta goysidi. Anagu Soomaaliya waxaan is leenahay tolow, tolow, tolow maalin keliya idinku fasaxa. Wallaahi been idin sheegi maayo, dhalinyarada aniga facayga waxay ku fekeraysaa sidii ay idiin qabsan lahayd maskixiyan, caqliyan, cilmiyan, dhinac walba saasay ku fekeraysaa.
شلي تو حان أركي وأنا هذا كوهم بليين يا وأنا هذا شعلة هنا أمانه هنا رنتي دولة كل رجال يلا هذا لأن هذا النوع عاصو قال هلا جان قبته هاي ده ذل كتشوجا ها فنجريان إن سومالاند را أو هندسي إنه سمية كبو بلا دو فرصة كبو إنه سمية آه وقرح بدنا كبا هاي صدره وعمل نقول يا ده كهيسي أنا كم نقول يا هل كان يشوف هاي وكانوا وانو دي يبين يا رنتي اد بانو شعرها دلنيرده يرير عقلك علمك سو كردين كرا رنتي وح بدن وحوي كيني كرا وحي تاسي موچنسا داد كا يغو سيدي وفكر يام بي موچنسا وحي موچنسا سيدا نوغو مشغول سنتهين انا نو نوكليار سميسان دونو دو دهتنا مدى حايدين كرا رفان دون هذا بلايق مدحوينا وحان كعود سنايا انو دلنيرده نو عاسو كلا ديزي جيليو ganacsiga loo furo ee horo u socod la yiraahdo dadweynaha waa inay taageeraan dhalinyarada noocaas oo kale inanka yar plastic buu ka sameeyay kabaha quruxda iyo style-ka kabahaas ay lahaayeen ana beach-kayga soo dhigay dib u eeg marka tagtaan Somaliland dadkeedu waa dadka noocaas waa dadka sidaa u fikiraya weeyaan anigu waxaan ku fikirayaa amoodina inaan bilaa amal ahay walaalkan soo fariisto wallahi waa iga dhab waxaan ku fikirayaa maalin maalmaha kamida kursiga muuse bixi fadhiyo inaan seen ku gaadhiba gaadho ilaa uma aan qalaabane sideen ku gaadhiba inaan kursiga maalin gaadho dabadeedna Soomaaliya intaan hub hayo iyo intaan Itaal hayo aan maalin kaliya ku jeediyo fikir kaliya ma lihibe ima muuqato horumar iyo waxaan laga sheekeyn waxaan isleeyahay ragga kala sameynaya horumarka nimba meel buu ku wacan yahay war idinku horumarka sameeya war anigu aan kibru adeega anigu kibirkan jecelay kibir waxaan aan meesha soo fadhiyay waa kibir waa inaan niyadeedin ka dilo waa inaan idin tusaynaydan waxba ahayn inaydan hadli karin inaan aqli idin ku jirin inaydan cilmi iyo maskax iyo awood midna nagu gaarin hadaan imi kamid qalaad weyna soo qabto wallahi waa iga dhab hadaan imi kamid soo qabto xaar buu sii deynaya markii muxuu ka bilaabayaa hooyada cune maalin walba waad nacaydaayo waxaad tidhaahdaa sidaan iyo sidaano naga hagaaji war maxaan kaaga hagaajinaya ilaahay nin buu kaa dhigay awood baad leedahay af soomaali buu ku siiyey maxaad afkaygana ku mashquulaysaa wax ka soo baxaya haddaad xiniinya leedahay dood wax iska celi taariikh keen cilmi keen wax laga faa'iido laakiin calaacalka iska daa maalin walba waad nacayda maalin walba waxaad tidhaahdaa madaxda ummadda soomaaliyeed baad kala fogeysaa war ummadda soomaaliyeed qaado kala fogeysaa miyaan doonayaa bay isu soo dhaweeto inay isu soo dhaweeto miyaa bin duniya doqonyo xagaad ka waalantay bal waxaad igula doodaysaday soomaaliya waa mid ba anu ma waxaan kuuli waa labo iska hayso ilaahay tobanaa ku noqoto waan ku raaxaystaa wallahi beenidii sheegi maayo shaahan ku dul cabaa waan ku dul raaxaystaa waxaan u arkaa caruur iska magaranaysaa aan iska ahaa dee caqliyan iyo cilmiyan midna aan agtayda iman karaynin ama aan doodi karaynin ama aan taariikh haynin baade inanka reer Soomaaliya marka la hadlayso muxuu kaaga bilaabayaa 1990kii markii dagaaladu dhaceen ayaan waxaan u qaxnay Kenya oo xaggaas aan qamandi ku cuni jirnay haye dabadeedna noloshii soo mar dhaafsiisana labadii gidaar ee Muqdisho 1990kii iyo nolol yar oo bilaa camala maba dhaafsiisanaba haddaad dunyada wax ka weydiiso ku tiraahdo Mareykanku waxa ku yaala maamka dunyada halkuu kaga yaalaa santarka adduunku waa halkee taariikhiga dunyada ay soo martay tii islaamka ilbaxnimadii yurubiyaanku warshadihii kacaankii warshadaha waxay uu kula yaabaya wuxuu ku leeyahay armayani yow xaafada dayni lama aragtay suuq yar xaggan ka xiga oo la yiraahdo Cali Kamiil mid kale oo halkana war adeero Cali Kamiil soo dhaaf adduunyeenu ka sheekeynaynaa iyo taariikh iyo belaaye maxaa Cali Kamiil la geeyey iyo baash waa dadka halkaa ka wada fikiraya falada waa la eega waa la sheekeysana saamixi kugula soo boodaya wallaahi billaahi ra-iisul wasaarihii kan ka horreeyey wuxuu ahaa nin noocana nin tana nin oo ra-iisul wasaaruhu kuma aha war dadkan maba moodid inay maskaxi ku jirto wallaahi anigu waanu fiirsaday wallaahi been idin sheegi maayo anigu waanu fiirsaday cilmi baaris fara badan baan ku sameeyey cilmi baaris fara badan ayaan ku sameeyey bal dadkan meesha laga haysto bal caqliyadoodu siday tahay bal bilaa aadantinimadoodu sida
إيفان وحن كرشكي والله يبين دين شيء ماي إن مسكح ذك بلا آدم ككشرت أو كريجة أي كشرت وأنا سكو قبطي ده أنا إصلاحين وتكون دم بابي سعودي إلى هي وكان ده جاي بشر عادي وكلام مذا وحن رن لها ما بقى هبطت هو حيوان عمل والله هو قرب وايو ده والله لا يبقي وحياة فر بدن وأنا كو قيمين كرانو هيا على ما وضع فر بدن ويجي يا حيوان كو أي وذاجين أي شيء حيوان كو عنا يجون وي عنا حيوان كو عباه يجون وي عبان حيوان كو ما فكروا يجون ما فكران انت هسوي ما بين بقى بل حتى وحياة فر بدن ايه الى ما تقول لي حيا لما كان مالي مول بدي مانا يا مالي مول بدر حمد كشري مالي مول بدون كجامعه هوس لي كان ايه هذا انا ان كان عينين ايه ان مركلي فكرينين ايه وحي اي كو جابين مالي مول بسي ودا تي الى هبن كو ديري ما اورن كرنا وي بلا ادم ما اورن كرنا سيده بلا ادم كيف فكريا ما اورن كرنا عقلي يا حكمتي يا مسكح بها كشري سومالي لان قول اداي دوني سو انا عدنا لو إن هذا آذي هذا خالي إيجا هذا يدمن تيم بق وقت بلام بق كتيري وحنش على هاي أنا نسخير أنا استو أو راح يكلا خب صدام أنت سوى يوقف في لانتهاي إن هذا نية شيبين ويوقف في لانتهاي جناح هو يوقف في لانتهاي وحوي يعني كرباش هو يوقف في لانتهاي دمن تدوى ولا عايز تمايا عايز أقول يعني وردوا لي يودت كارت طيب وردوا لي يود ده وواحد فين شيء واحد هدي ضمير كدافة تيجي نظرك oo aad istiraado bal dameerka yara shuqa shuqa maxaa kaaga soo baxaya dameer markaad ku dhawaato ba ciib uu bilaabaya ma hadday qoraalba soo qoraan waa cay hadday afkoodaba kala furaan waa cay wanaag baha ka filanayn ciddan hadda goleega marka walaalayaal dee dameer anagaa shuqa shuqaynay wax allaale wuxuu yiraahdo wax allaale wuxuu yiraahdo anigu xitaa uma jawaabo ha caayaan ha nifisaan waxay doonaan ha sameeyaan ma eego ma keer gareeyo haydo de ma qof isku caqli marka qofka isku teetiltiin isku caqli tiin isku si fikiraysa ayaa la isku dayaa inaad jawaab siiso ama la doodo laakiin maxaad ma dameer iyo insaan ba ilaahay ku dhariyo wada doodi karaya ma qof iyo xayawaan ba wada doodi karaya wariyare afar din salaam ya dhamaan tiinba Soomaaliland ku han noolaadaan Soomaaliland ha guuleysato aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guul iyo gubanimo insha allah.